dadkii waaweynaa xaafadda ee nolaa way dhammaadeen waxaanay u dhammaadeen waa qiiqan iyo xanuunkan mashiinka waxaan ka qaaday anagoo cudur ardiyadda ayaa la joojinaya dadkuna cashuur bixiyaal weeye iyagoo dhibaato qaba oo seexan waayo caafimaad darro qabana cashuuri laga qaado xaq maaha guddida xaafadda macalin haaruun ee magaalada hargeysa iyo dadka xaafaddaasi ayaa cabasho xooggan ka muujiyey ijiinka laydhka ee xaafaddaasi ku yaalla islamarkaasina waxay sheegeen inaanu caafimaad ahaan waxbarasho ahaan iyo dhaqaale ahaan midna ugu fiicnayn xaafaddaasi waxay sheegeen marka ay guryaha kiraynayaan inaanay suuragal ahayn in laga kiraysto oo dadku ay diidaan qaylada ijiinkaasi sidoo kale waxa ay sheegeen inaanay caruurti waxba ka baran karin ijiinka qayladiisa dhanka kale waxa ay sheegeen in mid ka mid a guddidan hadlaysa ay dhibaato caafimaad ka soo gaadhay ijiinkaasi iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen hadday caafimaad tahay hadday waxyeello tahay hadday dhibaato tahay hadday qaar dhakhtiritagoy soo baadhay oo laga soo helay xanuun la garan waayey oo la yidhi warma mashiin baa kuu dhow maxaan ma garan mayna ay tahay hadday ogeysiis tahay wasaaradaha wax la ogeysiiyey hadday tahay dadka xaafadda degan oo habeen iyo maalin haddii macaa qofka bini-aadamkaa la baadhanayo jeebkiisa lacagta lagaa baxay aanu maqlaynin haddii tuugta guryaha usoo dhacday aanay maqlaynin guryihii aan laga iibsanaynin jagooyinka kaam laga odhanayn kirooyinka guryaha laga baxay dadkan waxay aad iyo aad ugu cabanayaan oo maanta shirka jira ay daaran yahay waxa weeye cabatinka mashiinada muddo badan baa nimankaa mashiinada kulan lala sameeyey lala hadlay fadhiyo goorgoona lala sameeyey dantooda lala eegay mid inkastoo ay muddo kastay qabsadaan lala qaatay maanta waxay taagan tahay halkii u dambeysay weeye waxaanu maanta ogeysiinaynaa u sheegaynaa nimankaa mashiinada leh ilaahay khayr ha siiyee inay dadkaa mashiinada ka raraan waxaa kaloo la marinayaa oo ay ku xigsiinayaan inay yimaadaan maamulka sidii horeba loo sheegay odayaashu u jeegeen jaranka ciidanka maayarka maayarku waa inuu yimaadaa waxyeelada dadkanu qabo waa inuu ogaadaa eegaa ardiyaddaa ku xigta iyaguna joojinayaan bay leeyihin ardiyadda ayaa la joojinaya dadkuna cashuur bixiyaal weeye iyagoo dhibaato qaba oo seexan waayo caafimaad darro qabana cashuuri laga qaado xaq maaha meesha ugu xigta taasoo muddo laba sanaba markaan joogo ay u bilaabatay dhibteedu oo ay bilaabatay inaan dareemo xanuunkii ninka odayga ha sheegayay ee ah faalig faaligna haddana maaha sanad iyo badh malaa 8 dhakhtar ilaa 9 dhakhtar baan tegey wankana way xanuunkii qof wali wuxuu leeyahy waxma qabtid aakhirkii waxaa la sheegay in wax faalig ah haddana aan faaligana ay jiraan dhakhtarada waxay ugu dhaheen 9,000 ilaa 10,000 waxay noqotay markaa etoobiya inaanu cararo oo isku soo daweeyo dhibtaasna waxay iga dhacday kow mashiinadan aanu jaarka nahay qiiqooda iyo biyaha dusha laga dhaansado wariyaha marka roobka da-o oo anaan ogeyn cabay anigii ciyaalkaygaba kuna xanuunsannay dhibtana keentay ilaa iminkana waxa layga dareemayaa iminka xaggii faalago la moodo haddana aan faalag ahayn lugtan iyo gacantan haddana aan faalag ahayn laase kuwa qaar ka soo horreeyo qaar ka dambeeyeyba intay u kala jiraan waliba inta dabayshu ay u dhacday dabeel xagaagaaso se intay u socoto ayaa dhibaatadooda gaarsa waan arkay guryadee dadda ku noolan kari waayo waynu aragnay oo laga guurayba waxa aanu ka cabanaynaa oonu si weyn weliba uga cabanaynaa ijiimada halkaa yaalla ee sanbaawar oo dhib badan nagu haya dhib aan la koobi karaynin kow waxaa ka ah guux run ahaan wax badan sababay xanuuna keenay dhegala-aan keenay maxaan idhahay faalig sababay annagu madarsad ahaan markiiskan imanka aynu fadhino ardayba wax ku dhigata 200 ardaya macalimiintii iyo ardaydii mushkilad badan baanu kala kulannay guuxa ismaqal la-aan ah oo aanaan ismaqlaynin oo ardaygii iyo macalinkii waxalaaliya waxay ku wada hadlayaanba aanay ismaqlaynin oo sida dadka dhagahala ayaanu mararka qaar u wada hadallaa waxaa noogu heliya qiiq noo soo gala oo daaqadaha nooga soo gelaya oo albaabada nooga soo gelaya oo markaanu xidhanana dee kulaylkii iyo naqaskii caruurta aanu ku neef qabatoobayno aanu dib u furayno haamo waaweyn oo kayd shidaala ayaa yaalla halkan haamahaasu ma aasna intaanu aragnay meel bobliga iska yaallaan khatar badan bay leeyihin oo shidaal baa ka buuxaa haddii ay wax qabsadaan
دادك حافظ دكونه اللي دي الدنيا حكى بحياة من مجرو خطر تيدا يلا دو مسؤولية دا رب ضم بيكتو سنة حاجة الدولة دا دو حنو لان عدي كوش قلها هاي دا عرق انا خصيصو وسارة دا عافبات وسارة ارباه قدها ايو بوليسك وحوية كعاتها سوق قليا مدحوينها ايو سيرك الرماه قدها ايو تشانك بليسك محمد هذا سقدي هدو هل كهدي دبات كتما دو حوية نكو غوريا من يوادقا وحنو كور تاقني ان ماشي لغسما ايو oo taayir lagu gubo oo mudaharaad laga sameeyo mudaharaad ka weyn ogeyn dhibaato ka timi xasaari ka yimi halkan bay ka soo socotaa hadaan laga hortegin oo aanu wasaaradaha ku shaqada leeyaan ka hortegin tan bay ka dhacaysaa mid kale macalin Haaruun adib todoba qofna noocad muddo faaliga oo faaliga ka duwan ayaa ku dhacay waanay fadhiyaan kuwa halka fadhiyaana kamida sayn ognahay mooyane wax weeyaan kiiba inta badan laba wax yeelay laba kun oo KV ويان آدي آد بحدوين قيل دودنا آد بي وقرانسا أوين تهي قي قودنا آدي آد بعروسي هاي وقريه صوق ليا مركا رنتي وحبا حد انت هالاق إياك أفكو ذا وحنا قيد هذين مشي نداسي هرقي سب بقول كيف سديتن أي شدان ولا كرتا عليس كهل كاميرشا وقرانسا يدتك حافظ دا يدبات دا صارا هادي أي تهي دتكي وأوينا يوفاليكو وضا دعاي هذا تهاي ما أنت عروتي وحدكنا يسوي ذا أوتي سنة هذا تهاي قريه وكثيري أو قارب جبتينه ليدا أنا قدي بعثت عشان نوما ثالو أدي أذبان وقع بناينا وحنو لا نهاي مش رجعن سبعة ورجعن عصت هذا لا هنا أمدوا ذا أو طران تكوى وينا حافظ إنه العوار ده ما دن وحنو ده ما دن واقعي كان حافظ وحويان لا يركن هنا لك قبته أنا وين جوين كرنا مشيكا وحن كرلا ده أنا عذر عذر عاف ما تقول وحن أو كل ما يه وأنا هلا يا الله إن لكم اللولي عندي وحبا كارك ما يه لقيه وبس هرت ما كاره وحن كعصنا ما يركا يو دولة السرية دولة واسمة إني وحن غير قبته صوتو كنتا مركانو قران كاخرنو عشر كبحنو انو نمقلن معلنكو صوت كلنا انو قيقيسو سنكي افكو نغكل ربيلا احمد ديريه تلفزيون كسي بي اي مقالة هرقيسة.